jamciyadda raxmaha ayaa la sheegayaa in wadar afureed ay ka wado cisbitaal ku yaala magaalada Hargeysa iyadoo dadka afurkaasi loo sameeyay si aad u soo dhaweeyeen. Wariyeena Maxamed Cumar Taariq ayaa warkan mar kale ka soo diray magaalada Hargeysa. Afur wadareedkan cisbitaalka guud ee caasimadda Soomaaliya Hargeysa ay ka wado jamciyadda Raxma Al Khayriya ayaa barnaamij sanadkasta bisha barakeysan ee Ramadaan ay si xiriira jamciyadda Raxma Al Khayriya ay uga wado cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, taasoo ay ka faa'iideysan boqolaal ka mid ah dadka cisbitaalka jooga balse ku jira iyagu aan awoodin inay iska bixiyaan afurka. Waa kan gudoomiyaha guud ee jamciyadda Raxma Al Khayriya, Sheikh Cabdulla Maxamed Ibraahin, oo ka warbixinaya barnaamijkan afur wadareedka ee jamciyadda Raxma Al Khayriya ay sanadkasta bisha barakeysan ee Ramadaan ay ka wado cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii. Waxaan weeyaan barnaamijku ahaa afur waa ka afur baahan oo la wadnaa ka soo doonay bisha awal fikra soo doon koo ka soo doonay ilaa waa maantaana wadna koo badan aan ka wadna waxaan leenahay oo nagu baaqanaa dadka dalka soo afurinaya ee naga shaqeynaya aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jamciyadda Raxma Al Khayriya iyadoo barnaamijkan bilaabo wixsa ka hor meel waasan aan marayso meelo badan aan dadku afurna waxaa looga kasoo qayb galaa si ahaan usoo qayb galaysa ilaa dhammaadkeeda. Baaqaan maanta ujeedina waa waxa weyaan dadka ugu mahadnaqawaa hadaanta dadka la soo shaqeyn waa baan ugu mahadnaqaynaa dhammaadkeeda maanta awaa inta badan sana aan u mahadnaqaynaa. Waxaa laan ummadda iskaashatay oo kaxisay meelka wax lagama keeno ummadda iskaashatay oo waxso koortay oo afurka samaysay marka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadka ugu mahadnaqaynaa barnaamijkii waxaan bilaabanaa ciidsii caruurtaada adoona ilaan bilaabanaa barnaamijkaasaa bilaabnaa kale ugu go-aan wadanaa sheekh Abdulla Kariim afurwaaan wadanaa waxaan ummadda ugu mahadnaqaynaa dunugu gudubaa cidda ka soo qayb gashay maha markii ugu horeysay jamciyadda Raxma Al Khayriya ay afur ku samaysay cisbitaalka guud ee caasimadda Soomaaliya Hargeysa, balse waa mid ay si xidhiidha sanadkasta bisha barakeysan ee Ramadaan ay jamciyaddu uga wado cisbitaalka iyo weliba masaajidda ku yaala magaalada Hargeysa. Maxamed Cumar Cabdullaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, Hargeysa.